gudoomiyaha gobolka Karkaar ayaa waxa uu ka warbixiyay xaaladda guud ee gobolkaasi, iyadoona muddooyinkii ugu dambeeyay bariga gobolkaasi ay ku dirireen beelo walaalo ah. Warkaasi waxaa qardha ka soo diray Siciid Muumin Axmed. Gudoomiyaha gobolka Karkaar Cabdullaahi Maxamed Barre Caato oo maanta qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlaya xafiiskiisa magaalada Qardho ayaa shacabka gobolka Karkaar ugu baaqay inay mar walba ka shaqeeyaan amniga iyo wadajirka bulshada. Si gaar ah gudoomiyuhu waxa uu uga hadlay dhacda ka dhacday deegaanka Jidad ee gobolka Karkaar, taasoo lagu rasaasayay gaari xamuul oo waxyeelo loo geystay. Maanta waxaan rabaa halkan inaan baaq uga diro dadka reer miyiga ah, bulshada reer Karkaar ee ku dhaqan deegaanada u dhowdhow degmada Qardho, Xumbays, Bayla, Dirabeed Maayo, Xaafuun isku shuban, Dirabeed Maayo, Carmo, aaggaasoo dhan bulshada ku nool, waxaan rabaa baaq inaan u diro ah in si adag oo xilkasnimo leh oo bini'aadamnimo leh oo islaamnimo leh loo ilaaliyo nabadda iyo wadajirka iyo wada noolaanshaha bulshada. Waad ogtihiin habeen hore dad geediya oo maata ah oo hayaan ah, waad ogtihiin deyrta weyn ku yarayd oo u socda Karkaar ayaa waxaa loo galay jidka u dhexeeya Libaxar iyo meesha la yiraahdo Jidad. Halkaa waxaa ka dhashay khasaaro xoolo oo maal ah iyo gaarigii oo la gubay oo dhibaato weyn loo geystay. Waxyaalaha noocaas dadka sameeyey dad daga tashaday maaha dad wax magarad ah oo caqli laawa ah oo daciif ah oo aan damiiri uusan ku jirin ayaa arrintaa ku kacay. Waxaa intaas aanu har iyo habeenba u taagannahay inaanu ilaalino amniga, nabadgelyada, jiritaanka ummaddaas walaalaha ah ee ku wada nool miyi iyo magaalaba, kana tirsan gobolka Karkaar iyo dhammaan Puntland deegaanadeeda. Arrintaasi waxay keeni kartaa cawaaqib xumo haddii dad ibni sabiil ah oo jid maraya oo maata leh oo masaakiin ah oo aan innocentiya oo aan dhib wadin la yiraahdo waa laga aargudanayaa iyo wax la mid ah, waa wax daciifnimo ah. Halkaas gaarigaas waxaa gaaray dhaawac weyn, waxaana ku dhintay 20 xoolaa oo ariya. Dadkii saaraa waxaa saaraa 6 caruura iyo 5 dumara iyo 3 nin. Dadkaasi haddii caruurtaasu dhibato ama dhibtaasu gaarto waxay noqon lahayd wax diif ah oo aan weligeed yaalaheed nabad laga qaadan. Waxyaalaha noocaasa marka bini'aadanku wuxuu Ilaahay uga soocay xayawaanka kaleeto waa garashada, waa xigmadda, waa caqliga. Ma aha inaynu u dhaqanno sidii waraabihii, sidii dawacadii, sidii libaaxii, sida dugaagga u dhaqmo inaynu u dhaqno ma aha. Waa inaynu ka fiirsanaa wax falka aynu samaynayno muxuu cawaaqib xumo reebaya. Aad iyo aad baan uga xumahay falka wixii geystay oo dulliga ahaa. Iyagana waxaan jecelnahay gacan dawlo iyo gacan ehelba in gacanta lagu qabto lana mariyo waajibaadkooda, insha Allah, haddii rabbi idan ka dhigo. Siciid Muumin Axmed, Soomaali Cable TV, Qardho.